markaas ay soo saartay wakaaladda wararka oo fidisa dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeysay ee qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka war iyo waano ee wargeysyada. Haddaba waxaan imanaynaa ee qaybtii qormada iyada oo ay tahay maanta maalin Khamiisa amaba caweyska aba ay soo galayso Jimce, waxaad nooga barateen inaan barnaamijka war iyo waano idinku soo gudbino qormo hordhac u ah barnaamijka ballaaran ee hanaqaadka horumarka. Barnaamijkaasi oo Jimco walba si toosa uga baxa telefishinka RTD saacaddu marka ay tahay 5:00 galabnimo, iyo isaga oo marar fara badan oo isxigana ku soo laalaabta telefishinka RTD guud ahaan ee shinanka uu ka kooban yahay. Haddaba barnaamijkaasi waxaan alaaba idinku soo bandhignaa qayb isaga ka turjumaysa oo qormo ahaan anugu tala galnay ee maalinta Khamiista, in aan barnaamijkeennan war iyo waano qormo hordhaca aan idinku sii tusno si aad ula qabsataan barnaamijkaasi, oo wixii tala tusaale iyo su-aalaba aad u sii diyaarsataan. Haddaba barnaamijkaasi waxaa alaaba barnaamijkaasi noo daadihiya amaba daadiyaha kuwaad ee barnaamijkaasi hanaqaadka horumarka waxa uu yahay Mustafa Xasan Ismaaciil, oo sidoo kale ka tirsan barnaamijkan war iyo waano. Mar labaad kusoo dhawo barnaamijka war iyo waano, Mustafa. Aad baan dhowahay Naasir, oo mahadsan tahay sidaad soo sheegtay. Waxaa dadku inooga bartaan in maalinta Khamiista aan qormo gaaban oo hordhaca aanu soo tabino, sidoo kalena ay sii ogaadaan teemka amba qaybta laga hadli doono maalinta Jimcaha iyada oo barnaamijka hanaqaadka maalinta beri haddo ee beerbaado oo Jimcaha aan ku soo qaadani doono. Sidaan ogsoonahayba Naasirow, Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal uu roobabku ay ku yaryihiin. Kolka roobabkaasi ay da-aan, waxaa jirta in daadadku ay fatahaan oo dehaha ay kasoo dhaafiyaan. Haddaba si taasi wax looga qabto cirkaasi kolka uu da-o biyaha intaasi la-eg ee khasaaraya, waxaa dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel ay garatay in biyo-xireenno la sameeyo. Biyo-xireennadaasi ha noqdaan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba, biyo-xireennadaasi oo wax ka qabanaya iyaku biyahaasi khasaariyay, sidoo kalena soo kordhinaya faa'iidooyin badan oo ah in loo adeegsan karo dhinaca samaysiga beeraha. Qormada gaaban ayaan horta ku noqonaynaa, ayaan daawanaynaa, kadibna falanqayn ayaan iskugu imanaynaa. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal ay roobabku gaabaabsi ku yihiin oo kolka ay roobabku da-aan ay jirin waagii hore, haba yaraatee wax hakiya oo qabta biyahaasi roobabka. Biyahaasi intaasi leegna ay cidlo ku khasaarayeen oo ayba jirin cid ka faa'iidaysata. Sannadkii 1999-kii kolkii hoggaanka dalka uu qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelli waxa uu amar ku bixiyey in ceelasha dhaadheer ee la qodo haddeed la barbarwado biyo xidheenno si looga faa'iidaysto biyaha roobka. Dalka dhammaantii ayaana laga hirgashay biyo xidheenno fara badan, hadday noqoto biyo xidheenno waaweyn iyo biyo xidheenno yaryarba. Waxaana biyo xidheennadaasi si weyn uga faa'iidaystay oo ku intifaacsaday horta dadka reer miyiga iyo duunyadoodaba oo ku diirsaday. Ujeedooyinka u waaweyn ee loo sameeyey biyo xidheennada ayaa ah in biyo xidheennadu ay wax ka qabtaan abaaraha soo noqnoqday oo ay u soo diga rogan dhinaca magaalada dadka miyigu, noqdaanna haddii toole xoolo dhaqata beeraley iyada oo weliba ay biyo xidheennadaasi ka cabbaan duunyada ama xoolaha dadka miyiga. Xayawaanka duurjoogta ee dalkeenna ku nool ee sida deeradeerada oo kale ayaa iyakuna ka caba biyo xidheennadaasi la hirgashay. Biyo xidheennadaasi ayaa kolka ay dhulka biyuhu galaan sahla in ceelasha dhaadheer ee la qoday laga heli karo biyo. Hawsha biyo xidheennada dalkeenna waxaa wada oo u xil saaran wasaaradda qodaalka, biyaha, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Waxayna wasaaradda qodaalku ka hirgelisay biyo xidheennadaasi 5 gobol ee dalka, dhinaca gobollada Koonfurta iyo Waqooyigaba. Waxayna biyo xidheennada dalkeenna ka jira waqti xaadirkan qaadi karaan in ka badan 15 milyan oo metr kiib oo biyo. Waxaana ugu weyn biyo xidheennada xilligan dhismuhuugu hirgalay ee dalkeenna biyo xidheenka weyn ee Saday oo qaadi kara keligii 5 milyan oo metr kiib oo biyo.
وهجاج وقرمدا سيئات كا وبلارن عن إدين كسو ديارني جدهان دلكا أوردن يدا أو أنسي بلارن عن وجوه رمينو قيبها أي كو أدنت هاي حول دقت بريدا إيو سدوا كلا بيرها يجود أهان وزارة كشقلة بيرها بيها ترنكا حولها إيو كلومي سجا أو عن قرمدا سيسي بلارن عن كتل مامني biyaxdeenada ballaaran ee ka jira ee dalkeena iyada oo ay tahay in dalkeena ay gaabaabsi ku yihiin ee roobabku balse ay dhacdo in ay roobab aad u xoogan ay sanadkiiba mar ay ka daaan in biyahaasi oo badda gala sidii loo keydin lahaa loogana faa'iideysan lahaa iyada oo biyaxdeena aad u fara badan ay dalka ka jiraan oo ay ka mid yihiin biyaxdeenka saaday iyo galangelay iyo guud ahaan ee dalka oo dhan ee laga hirgeliyay ee hay'adna mustafa waa tahay naasir qurbadaas dadku la socdeen mid gaaban ay ahayd balse mid ka intaasi ka balaaran ayaa waxay noqon doonta mid aan ku soo badhigno barnaamijka hanaqaadka horumarka ee maalinta bari hadduu ee baidmo oo ah een mashruuca mashaariicda waaweyn ee dhinaca een biyuhreenada oo run ahaan ah een mashaariic qayb ka ah la dagaalanka haraadka dhinaca amiga iyo dhinaca magaaladaba noqon kara iyadoo oo san qormadaba ku sheegnay biyuhreenadaasi kolka ay dhulka galaan ay bari tacaala eelasha ka jira dalka naab freyatiga waxaa kaloo xusid mudan in ay biyaxdeenadaasi qayb ka noqdeen digarogashadii dadka miyiga awala u soo digarogonayeen dhinaca magaalada kolka ay abaaruhu haleelaan oo haddii toolay dadka miyigu ay ahaan doonaan kuwa iyuku ku nagaada goobaha ay degan yihiin dadka reer guraagu sidoo kale waxaa xusid mudan in dalkeenu uu leeyahay xayawaan fara badan oo duurjoog ah oo kolka hore aanan ka faa'iideysan jirin biyahaasi roobka kolka haydaan balse iminka ay suuragalayso in nabaadguurkii ku imin dabargu'ii ku iman jiray hawayaanka duurjoogtu uu haddii tole yaraanaday oo sida deeradeerada oo kale iyaku ay ka faa'iideystaan waxaa xusid mudan in run ahaan mashaariicda biyaxdeenadu ayyihiin kuwa waaweyn ayeen dalka iminka waqti xaadirkan ay socdaan mashaariic fara badan oo biyaxdheena ah iyo kuwaasi oo dhanba maalinta beri hadduu eebba yiraahdo ayaa aan si ballaaran u falaqayni doonaa iyada oon ogsoon nahay in barnaamijka hanaqaadka caadad kastay aan soo marti qaadno mas-uul ka tirsan laamaha dowladda waxaana uu noqoni doonaa martig sharafka koowaad ee maalinta beri hadduu eebbe idmo agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda beeraha biyaha taranka xoolaha iyo ka faa'iideysiga khayraadka badda oo halkan aan ku soo marti qaadi doono bulshada reer jabuuti iyo dadka daawadayaasha na daawanaya meel kasta oo ay dunida daafi ay kaga sugan yihiin khadka telefoonka ay kaga soo qaybgali karaan iyada oo si toos uga bixi doono sheenka labaad ee shendey ee telefishinka RTD waa hagaag waxa oo kale ay tahay in aad maalinta beri hadduu baweyn yidhaahdo aad si ballaaran uga bogan doontaan mashaariicda ballaaran ee dhinaca beeraha ee ka socda ee dalka oo dhan iyada oo aad nalad kula socon doontaan warbixintii ugu dambeysay ee biyaxdeenka weyn ee lagu magacaabo Bidus Ambaba ee Laamgubaaley oo aad run ahaan si weyn uga bogan doontid barnaamijkaasi waa run ahaantii barnaamij aad u ballaaran oo howlihiisu ay dardar ku socdaan iyo waxyaabo kaloo aad uga fara badan ayaa aad kula socon doontaan maalinta beri ee barnaamijkaasina wixii tale tusaalaa iyo su-aalba kaaga soo baxa khadka telefoonku si toosa ayaa uu kugu furan yahay run ahaantii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariye Mustafa Xasan Ismaaciil. Haddii aan intaasi aan kaga imanno qeybahaasi oo uu noo daadihinayay wariye Mustafa Xasan Ismaaciil, waxaan imanaynaa qeybtii kale ee xigtay ee ahayd ee qaybta ee ka faa'iideysiga ama ahmiyadda ay xambaarsan tahay xawaashka yamba qudaarta uu ebaweyn ku manaystay. Haddaba qaybtaasi ayaa qayb aad run ahaantii aan maalin walba inagu keeno xawaash ambaba mid ka mid a qudaarta oo cusub oo aad idinku talagalay in aan idinku soo bandhigno haddii ay noqoto dhinaca vitaminka iyo haddii ay noqoto dhinaca caafimaadba shay walba oo ka mid a qudaarta uu ebaweyn ee ku manaystay ummadiisa isaga oo ay yihiin qudaartaasi kuwa ka soo baxa dhulka oo ah waxyaabaha Ilaahay uu ku beeray nabaataadkiisa ee dhulka, in aan mid walba aan idinla socosino faa'iidada u gaar ahaan u xambaarsan yahay iyo caafimaad
يا عاف ما أهان وحيابها وكفي عن يهي وحايت هاي ورهانتي وقيب آدم فائدة بدن قيب تعسي وحنص وديارسا رضا ظاهر كسر دور رضا ظاهر مش كمري وانو هذه أبا وما سنت ناس ريف راهي وانو هاي قرمة عاد ما الكو سابسن النباتات كا محا أي تاي أنا وقصي سعنا إن قيبها كلا إنه هرية فائدة دا وحتر كا إنه سوجيدين يا ناس روح ما تسوق هذا إنه جيت كان عجارن إلو يقانو أتر كا أفك قال اللوجو يقانو بتيبوا أفك إنه هو ينا أتر كا لو يقانو هذا بعوا ما حي جيت كان وحتر كا إنه سوجيدين يو يفائدة دا إنه حن برسين هاي قرما دي عنك سو ديارني عم دهونو miraha cagaaran ee loo yaqaan atarka ambase bitibuaga geedkan atarka waa miro aad hodan ugu ah nafaqooyinka jirkeenu u baahan yihiin sidoo kale mirahan ayaa cimilo ahaan aad u baxa milkoolaylaadka ambase xagaaga asalkiisuna ka soo jeeda bartamaha aasiya inkastoo ay dunida aad ugu faafay hadaba waxaan ka hadlaynaa waxtarka caafimaad uu ino xambaarsan yahay inkastoo dalkeena aad looga isticmaalo ugu horeyn ba atarku wuxuu leeyahay nafaqooyin badan oo jirkeena awood siinaya wuxuuna jirka kala dagaalamaa sunta oo uu difaac u yahay cunitaanka mirahan waxay ka hortag u tahay calool adeega asagoo waliba nadiifinaya midhiqirada waxa kaloo difaaca dhammaan xanuunada culculus sida macaanka wadna istaaga iyo wixii la halmaala sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa heerka cholesterolka balse dhinac kale haddii aad badsato cunitaanka atarka waxaad ilaa xad ku fuulayaa hilib ziyaada sidoo kale waxaa looga digay dadka qaba xanuunka gaaska ambase calool-ololka inaysan isticmaalin atarka iyo weliba dadka qaba xanuunada jirka ku samaysma sida boogaha ambase bararaysada wuxuu u keeni karaa dhib ziyaada ah guud ahaan mirahan ayaa adduunka aad looga isticmaalaa wuxuuna ka mid yahay midhaha loogu jecel yahay isla markaana ah kuwa ugu qaalisan qiimo ahaan waana midho isku dheeli tiran waxtarna inoo leh ee dhammaanteenba aan ka faa'iidaysano waa hagaag waa qaybtaasi aan idinku soo diyaarinay faa'iidada waxaan baarsan yahay atarku amaba helicoverku haddaba maxaa kaloo intaasi dhaafsan oo aad ugu talagashay inaad bulshada uga faa'iidaysay damca naasiro horta waa muhiim wixii waxtar nooleh inaan ka faa'iidaysa mar walibana bulshadana aan u gudbino wixii waxtar nooleh noona xambaarsan faa'iido siyaada sidoo kale naasiro inkastuu dalkeena ka bixin atarkani waxaa muhiima wuxuu noogu imaadaa isagoo qasaacadaysan ambase morgaleysan oo qasaacada ku jira saas darteed wuxuu wataa biyo biyahaasi waa muhiim faa'iido gooniya ayay xambaarsan yihiin dadka qaar way iska shubaan laakiinse waxaa ugu muhiimsan lagulana talinayaa dadka inayna ka shubin ay isticmaalaan ay ku darsadaan cunnada faa'iidooyinka intaa leeg ayuu noo xambaarsan yahay mar walibana waxaan isku baraarujinaynaa wixii faa'iido dheeraada nooleh sidii aan uga faa'iidaysan lahayn waa hagaag ruuxaantii aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa ee sida ballaaran ee aad nagula qayb qaatay barnaamijka wariye waanu adiga oo qormadaasi run ahaantii aadka u faa'iido badanna inoogu soo diyaariy guud ahaan barnaamijkeenii war iyo waanu qaybtaasi ayaa ugu dambeysay aan idinku soo diyaarinay faa'iidada uu xambaarsan yahay catarku run ahaan waxaan u mahadcelinaynaa gebi ahaanba farsamayaqaanadii nagala qayb qaatay habsamo bixidda barnaamijka war iyo waanu sidoo kalena waxaan idinkaga tegeynaa tan iyo inta aan ku kulmi doono maalinta axadda barnaamijkan war iyo waanu barnaamij la mida nabadgelyo iyo ammaan allah.